Isuduwaha caafimaadka gobolka Sool Dr. Bilaa Xaaji Maxamuud ayaa safar shaqo ku tagay degmada Xalin ee gobolka Xaysimo, isagoona halkaasi gaarsiiyey daawooyin ay baahi weyn u qabeen shacabka ku nool deegaankaasi. Odayaashii waxgaradka degmadaasi ayaa soo dhaweeyey isuduwaha caafimaadka gobolka Sool, iyagoona uga mahad celiyey daawooyinkan uu soo gaarsiiyey. Ka mid ah odayaasha degmada Xalmeed waxaanu soo dhaweynaynaa wafdiga nooga yimi gobolka Sool oo wasaaradda caafimaadka uu hogaaminayo Jaale Bile iyo wafdiga la socda ayaanu soo dhaweynaynaa. Si fiican baanu u soo dhaweynaynaa waxqabadka ay noo wadaan, haddii daawo tahay iyo haddii MGH ay rabaan oo ay noo dhagax dhigayaanba waanu soo dhaweynaynaa. Waana u baahanay, waana taanu suganay. Aniga odayaasha degmada Xalin ka mid ah, sidaa odaygii horeba u sheegay, waanu soo dhaweynaynaa waxqabadka uu noo wado hadda isuduwaha caafimaadka Bilaa Xaaji Maxamuud. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, baahi weynna waanu u qabnay. Haddana tiimka horuun noogu joogo shaqadu way socotay. Wixii hadda uu noo keenayna waa wax naloogu soo kordhiyey. Wafdiga ballaaran ee uu noo waday isuduwaha caafimaadka Bilaa Xaaji Xuseen iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Bashiino oo hadda ka horreeyana ay noo tahay ayaan soo dhaweynayaa. 4,100 soo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay waa ninkii ugu horreeyey oo isduwo caafimaad oo noo yimaada oo gobolka Sool looga yimaada, aniga ugu horreeya noo yimaada isagiiyo ku-xigeenkiisiba. Maxamed Bashiino ayaa halkaasi oo safarkan ku wehelinaysay ayaa halkaasi ka hadashay. waanu ka tashanay in meelaha baahan ee kilomitirkoodu badan yahay distantiga hooyada iyo maxaan ku sheegaa ilmaha ee la gaari karo ee la geeyo, maadaama in aanu gaarno meelaha distantigeeda fog, waxaan ka rajaynayaa insha allah tiimka aanu shaqada usoo dirnay annagoo og inuu yahay tiim competitive, tiim shaqada ku filan, tiim aan u soo xulnay inay maanta halkaa joogaan oo qualified oo shaqada ku filan oo maanta aad arkaysaan inay deegaanka Xalin u shaqaynayaan. Aad iyo aad waxaan soo dhaweynaa horta kaasimaha isuduwaha caafimaadka Bilaa Xaaji. Dawadu noo keenayna waanu ka gudoonaa waa kan haddaan nahay baxda caafimaadka tiimkan. Ugu dambeyntii isuduwaha caafimaadka gobolka Sool Dr. Bilaa Xaaji Maxamuud ayaa hadalka soo afmeeray isagoona sheegay inuu ku rajo weynaa inuu yimaado halkani una wax badan ka qaban doono baahiyaha caafimaad ee ka jira deegaankaasi. Degmada Xalin oo ka tirsan gobolka Xaysimo, halkaas oo aan ku tigay safar shaqo oo ah bal shacabka ku nool ee deegaanka Xalin ama degmada Xalin waa inaan xoogaar u noqdo oo baahida caafimaad ee ay qabaan. Runtii meelaha aan arbaara iyo taarget gareynaya waxaa ka mid ah dhulkan koobi ka tahay, waayo 270 kilomitir baan soo socday. Darawalku waxaan ku yihi warmaa qardhaad gelinaysaa waa marka taas waxay ka tujumaysaa in laga soo bilaabo baahida caafimaadka meelaha koonayaasha oo meelaha fogfog in laga soo bilaabo. Runtii aad iyo aad waxaan ugu mahadcelinayaa odayaasha deegaanka, hooyooyinka, dhallinyarada, mutacallimiinta, ciidamada amniga ee hadda goobta ka muuqda. Insha allah ma noqon doonto markii koowaad ee aan idiin imaado. Waxaan rajaynayaa inaan deegaan rasmi ah ku yeesho degmada Xalin. Dhinaca kale, isuduwaha caafimaadka gobolka Sool ayaa booqday isbitaalka magaalada Talaax iyo sidoo kale xarunta hooyada iyo dhallaanka. Mahadcelinaynaa Ilaahay baa mucallim marka hore. Marka labaad waxaan u mahadcelinaynaa wafdiga caafimaad ee hogaaminayo isuduwaha gobolka Sool, Mr. Bile. Sidoo kale waa ujeedaan halka waxa weeye isbitaalkii degmada Talaax waa shaqaalihii baanu nahay. bismillaahi raxmaan raxiim. Weli waxaan kula jirnaa kormeerkii gobolka Xaysimo, gobolka Xaysimo. Hadda waxaan taagannahay MCHSBSK degmada Talaax runtii oo shaqaalihii shaqaynayeen haddeer. Runtii MCHka Talaax burukiraaba ku jiraa qayac badanna waa ka muuqdaa. Hablaha shaqaalaha hadda waxay sheegeen in la yidhi guriga waa loo baahan yahay oo ay guriga laga saarayo. Runtii insha allah waxaan rajaynaynaa bal waa la hawlgelinaa
annaga iyo wasaaradda dhexba inaan hawlgalo isku tagno si bal loo raadiyo bal hanti ama bino uu leeyahay MCH-ku. Waa dhib saaka hooyada ku umushay oo in layahaa haddana galabta waa la guurayaa. Waxaan rajayn doonaa insha allah inaan mataqaana isbeddel weyn baan rajayn doonaa. Waxaanu kormeer shaqo ku baxnay ee gobolka Xaysimo, gaar ahaan dhowr degmo oo ka tirsan meelihii caafimaad ku shaqeynayeen xarumaha caafimaadka. Waxaan ku hormarnay degmada Xalin. Socdaalkan waxaan xoogaa u noqonayna bal meelihii goobihii caafimaadka ee Xaysimo aan ka furay degmada Talee inaan basay u shaqeynayaan ogaanay baahiyahooda. Mawlid Cali, Star TV, Laascaano.